si wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa haddii wax badani laga hadlay horumarka Turkiga u gaarsiiyey dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa soo bandhigtay horumarka dalkeeda ay ku soo kordhiyeen Soomaalida tagaya iyo qurbajoogta Soomaalida ee buux dhaafiyey dalkaasi, iyo dhowr sababood oo ay ku doorbidaan Soomaalidu dalka Turkiga wadamo badan, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekadani waa xogta lagu daabacay boga wargeyska Daily Sabah oo fadhigiisu yahay dalka Turkiga, oo sheegay qurbajoogta Soomaalidu waxay doorbidaan inay ku noolaadaan Turkiga, gaar ahaan Ankara iyo Istanbul, iyadoo ugu wacan tahay iskaashiga 10 sano jarsaday ee Turkiga iyo Soomaaliya, iyo Turkiga oo ah waddan muslim ah oo bixiya heerarka nololeed ugu sarreeya. Turkiga ka hor, Soomaalida inta badani waxay aadi jireen dalka Masar iyo dalka Maleysiya iyo Suuriya, laakiin 10 sano ee lasoo dhaafay, Soomaalidu waxay bilowdeen in ay u tixgeliyaan Turkiga meel ku habboon noloshooda, caafimaadkooda, ujeeddooyinka waxbarasho. Xiriirka dhinacyada badan leh ee labada dal ee sii kordhaya ayaa si weyn qayb uga qaatay qulqulka Soomaalida ee ku sii kordhaysa Turkiga. Wargeyska Turkiga ayaa sheegay waa waxaan macquul ahayn in la qarin karo horumarka laga gaadhay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, ganacsiga, horumarka, saameynta, isdhexgalka, waxayna sii xoojinayaan fikirka togan ee Soomaalidu ay ka qabto Turkiga. Dadka qurbajoogta ah ee dunidao dhan waxay gacan ka geystaan dhaqaalaha dalka martida loo yahay, iyadoo loo marayo wax soo saarka oo kordhiya shaqaalaynta. Waxay kaloo bixiyaan canshuur, iyo sidoo kale iyadoo loo marayo xirfadaha iyo aqoonta ay leeyihiin dadka diyaasbarada ah ama qurbajoogtu, waxayna gacan ka geysan karaan horumarka cilmiga dalka ee martida loo yahay oo ah Turkiga. Intaa waxaa dheer, waxay gacan ka geystaan kor u qaadista habka nololeed ee waddankii ay ka yimaadeen ugu yaraantii 2 milyan oo Soomaaliya oo ku nool dabadda sida Waqooyiga Afrika iyo Yurub iyo wadamada Khaliijka ayaa sanad walba ku celiya Soomaaliya ku dhawaad $1 bilyan oo dollar, taas oo halbuulo oo ah malaayiin ku nool dalka gudihiisa. Turkigu waxaa kaloo u bixiyaa fursado Soomaalidu ay diyaar u tahay in ay ku qabsadaan hab aan ka hor imaanayn danaha beesha caalamka ee martida loo yahay. Inkastoo ay jiraan qoysas aad u tiro yar, haddana dhaqdhaqaaqa aadka u sarreeya ayaa kordhinaya rajada laga qabo in beelweynta Soomaalidu ay degto Turkiga. Qurbajoogta Soomaalidu waxay si farxad leh ugu doorteen dalka Turkiga, iyadoo aysan ku qanacsanayn duruufaha nololeed ee ka jira wadamada reer galbeedka sababo la xidhiidha caqabadaha diimeed, dhaqanka, iyo weliba caqabadaha xagga sharciga iyo nolosha ee soo wajahda. Dad badan oo Soomaali ah waxay raadinayaan meel ixtiraamta dhaqankooda iyo dookooda. Si taa loo gaadho, 10 sano ee lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu noqday doorashada ugu fiican ee Soomaalida. Turkigu wuxuu leeyahay arrimo soo jiidasho leh qoysaska Soomaalida ee wareersan. Marka loo fiiriyo waxyaabaha ku dhiirigeliyey imaanshaha Turkiga qurbajoogta Soomaalida ee ku nool, waxaa loo qaybiyaa 3 qaybood, ayuu sheegay wargeyska fadhigiisu yahay dalka Turkiga. Qoysas doorbida Turkiga inay ku noolaadaan, shaqsiyaad u imaada fursado ganacsi, iyo kuwa u imaada sababo waqti gaaban sida caafimaad iyo dalxiis. Marka la tixgeliyo sababaha guud ee Soomaalidu u timaado dalka Turkiga, qodobadan hoose ayaa sheegis mudan. Ugu horreyntii, safarkii taariikhiga ahaa ee Erdogan uu ku tagay Soomaaliya 2011-kii iyo tallaabooyinkii geesinimada ahaa ee xigay ee Turkigu uku taageeray Soomaaliya ayaa soo jiitay dareenkani oo ay weheliso inay ka cadhoodeen aragtida shacabka Soomaaliyeed iyo ardayda dabadda waxqabad la'aanta ee xagga dhismaha dowladnimada. Sanadihii ugu horreeyey ee xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo dalka Soomaaliya, baqashooyin aad loo tixgeliyo waxay isdhaafsadeen mas-uuliyiinta labada dal. Sidoo kale waxay Istanbul ay marti gelisay shirar iyo golayaal badan oo ku saabsan arrimaha Soomaalida. Qaarkood waxaa soo qabanqaabisay dowladda dalka Turkiga, halka kuwa kalena ay soo qabanqaabiyeen bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Waa cadaalad in la yidhaahdo heerkani baaxadda leh ee isdhexgalka bulshada. Waxaa u gogol xaaday aqoonyahanada Soomaaliyeed, saxafiyiinta, ganacsatada, iyo siyaasiyiinta oo door biday inay wax ka bartaan nolosha Turkiga. Marka labaad, ahaanshaha waddan muslim ah oo leh taariikh Islaam
oo hodan ah iyo goobo islaami ah oo taariikhi ah ayaa Turkiga siinaya sumcad marka loo eego dalalka kale. Dalka waxaa buuxiyay goobaha taariikhiga ah ee islaamka sida masaajidyada taariikhiga ah oo aad u waaweyn. Sidoo kale mid ka mid ah qodobada wadnaha taabanaya ee mudan in la xuso ayaa ah baaqa salaada ama aadaanka oo ka imanaya meelo kala duwan ugu yaraantii 3,000 oo masjid oo ku yaala Istanbul. Aadaanku wuxuu xukumaa dhawaaqa qof kasta oo ku dhow, wuxuuna abuurayaa dareen xamaasa leh Soomaali badan oo dhammaantood ah muslimiin sunni ah. Dareenka diimeed ayaa sare u sii kiciya marka Soomaalidu ay xasuustaan taageeradii Cuhmaaniyadda ay u fidisay dagaalkii ay kula jireen dariskooda Masiixiyiinta ee Abasiiniya qarnigii 14-aad oo hoggaaminayay Axmed Guray. Soomaalidu waxay xushmad u hayaan dalka Turkiga taariikhda awgeed. Arrinta saddexaad ayaa ah qiimaha nolosha ee Turkiga waa mid ay awoodi karaan Soomaalida ka timi dalalka reer galbeedka guud ahaan iyo kuwa dabaqada dhexe oo intooda badani ka yimaada Soomaaliya. Tusaale ahaan, kirada guryaha ee Turkiga way ka yartahay marka loo eego Nairobi, Qaahira ama Kuala Lumpur, xitaa way ka raqiisan tahay kirooyinka meelo ka mid ah Muqdisho. Qoysaska Soomaalida ee dabaqada dhexe waxaa ku habboon in ay degaan Istanbul ama Ankara oo ay ku raaxaystaan heerka nololeed ee hufan. In ka badan qayb badan oo ka mid ah Afrika, 20-kii sano ee lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu xaqiiqsaday guulaha dhaqaale oo aad u weyn, wuxuuna noqday quwad warshadeed. Markii uu soo noolaaday xiriirka labada dal ee ganacsatada Soomaaliyeed waxay u dhoofeen Turkiga si ay u soo dhaafsadaan badeecadaha Turkiga. Ganacsatada Soomaalida ayaa fursad u abuuray boqolaal Soomaali ah oo ku nool Istanbul. Waxaa jira in ka badan 100 xafiis oo ganacsi oo u furan Soomaalida. Xafiisyadani ayaa kaalin muhiim ah ka qaata xoojinta xiriirka ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaalida iyo Turkiga iyo dunida dhan, maadaama alaabta Turkiga ay u diraan Soomaaliya, Waqooyiga Ameriko, Yurub iyo Afrika. Maqaaxiyaha goobaha qurxinta ee ku baahsan Ankara iyo Istanbul ayaa ah tilmaamayaal taban oo muujinaya tirada dadka Soomaalida ee Turkiga kusii kordhaya. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa la furay 19 maqaayadood, dukaamo iyo goobo laga qaxweeyo, waxaana lagu soo bandhigay shaaha caanaha geela ee Soomaalida. Waxaa la dhihi karaa xafiisyada ganacsi ee Soomaalida, dukaamada iyo goobaha laga qaxweeyo ee maqaaxiyaha ayaa midab u keenay suuqyada Turkiga, waxayna wax ku biiriyeen dhaqaalaha dalka iyada oo loo marayo canshuuraha. Sidoo kalena waxa ay bunto u yihiin oo lama huraana Turkiga in uu la midoobo suuqyada Bariga Afrika. Inkastoo jiraan caqabado xagga ogolaanshaha luuqadda iyo degenaanshaha oo Soomaalidu ay wajahaan Turkiga, haddana xiriirka sii kordhaya ee dhinacyada badan leh labada dal ayaa ah fursadaha soo jiidashada ee soo ifbaxaysa. Waa mas-uuliyadda labada dowladood inay iska kaashadaan fududeynta shaqada iyo degenaanshaha bulshada Soomaaliyeed, maadaama la'aantood aan lagu guuleysan karin isdhexgalka labada dal ee loogu talagalay.